maamulka Jubbaland ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen warshadii miinada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka badda madow ee u dhaxeeya Ras Kamboni iyo Badhaadhe. qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland gacanta ay ku dhigeen warshadii miinada Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka badda madow ee u dhaxeeya Ras Kamboni iyo Badhaadhe, gaar ahaan lugta Holawajer iyo agagaarkeeda. Jubbaland waxay sheegtay in hal meel oo kaliya laga soo qabtay 9 xabo oo miina ah iyo warshadii lagu sameeyay, kuwaas oo ay xustay Jubbaland in loo qorsheeyay in shacabka lagu waxyeeleeyo, waa sida loo qoray war-saxaafadeedka gaar ahaan warka ka soo baxay Jubbaland. sidoo kale Jubbaland waxay tilmaamtay in Ras Kamboni la keenay meedad ku dhawaad 50 ka mid ah xubnaha shabaabka ay aagaasi lagu dilay. degmada Badhaadhe iyo deegaano hoostaga waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa danab oo xoogga dalka ka tirsan, isla markaana dhammaantood iska wada kaashanayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.